ما شاء الله شيخ شجاع وما سي حفد وفرنت هاي وحن يا قدوميها سومالي امريكان قدوميها على الجامع انه حفد نوفرو سدو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدين والدين المركو هو وحن ربا انه الله انا ابورتي وعاوي انه كود الاسلام ايه اسكو كاي كيناي انت اسكال قدار وحن ربا انه مهد عليو كوحدي نوسو ابابشي

قفل والبو هاي قبلها كرومبوس وقبلها وقولش ذن وقول قروح ذب ذن وقول ويت في عن هذه أدمها وما لما أنت كروك صغير بس تشير <applause> كلا وما هسيه وهذا وحن عاو وحن عاد أدب وفرح هاي إن أنا كسر غيب قرو شركة أنا لوين إنه ولا كين سامع وأنت اللي يرى وأقول هنا وهذا نحل هاي دولة ذات هنكسي وين له إلى يهير مدحوينه

si mugle ayaan usoo dhoweynaa taasina waxay kuu mtusaysaa inay yihiin dad dowladnimo iyo jecel inay soo dhaweeyaan mas-uuliyiintooda midda kale nin dhalinyaraaha tahay oo hadda kolley siyaasadana ku cusub odayaashi waa dhammaadeen aada iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo waxaana kugu boorinaynaa inaad siyaasadana sidaa ugu sii socoto dadkii soomaaliyeed waa daaleen ogow

cadadis yakasalaamantin salaanka bacdi dadkaha abaabuli xafladun sharafto leh mahadsiyin may ha dhawaayaanee walaalkana saalax in uusaa ku dhawaado jaaliyadda colombos ahaayo oo soomaali e uh, dhammaan may kashalmoqon uu uh, kumay sharaf lehay dhawayane walaalkana saalax saalaxo ha dhawaaw waaagaa jamac okay jamac jaamaco ha dhawoaw walaaloga ookajeel haka dhawaaw may ka shalmoqon maayo io maxaa tiri may ka shal moqon kulisho haka dhawaayahaayaan colombos ahaayo haka dhawaabo hadda la may warkay hakagebagabaayey in saalax la ha dhawaayo jaamac in la ha dhawaayo koonfur galbeed ahaan la hay dhawaayo soomaali wiin laha dhawaayo aam alykum waramat bismi llaahi ramaanraxiim allaha towfiiqdana waafajiyo xafladan quruxda badan farxad bay i tahay inaan fursad u helay inaan kasoo qeybgalo safiirka dhalinyarada ah diblomaasiga dhalinyarada ah maantan meelaan kawada qadeynaynay waxaan idhi tusaale usoo qaatay cabdullaahi ciise todobysan uu jiray markuu un ta magaca soomaaliyeed u baxayay oo xamaroo dhan ay usoo baxday dhoofitaankiisaas xamar oo dhan baa soo baxay guri qof aangaara kuma haray toddobaiy labaatan jir buu ahaa laakiin niyadduu konton jirka ahaa cabdirashiid cali sarmaarka lao naxariistee kow iyo afartan jir buu ahaa marka brime minister-ka loo magacaabay wiilal yaryar bay ahaayeen laakiin qadyad waxay xambaarsanaayeen aada iyo aada u weyn hogaamada maanta soomaali hortaagan

waayeel taliya wiil aqbala iyo wadaa duceeya waayeelka talaa laga rabaa inuu meel fadhiisto maaha inuu carcararo oo uu siyaasad dhex boodo tabar uma hayo caafimaad uma hayo garaad uma hayo qofku haduu gaboobo u wada dabcaya isagoo dhanbaa dabcaya wiil aqbala fulinta waxaa laga rabaa ragga dhalinyarada sida diblomasigan oo kale ah sida dadkii naga waaweynaa ay culays <laughs> noogu ahaayeen xilligii aan da-diisa ahayn bay kuwa maanta ila da-da ana waxay culays ku yihiin generationkan dhalinyaradaah ismaaciil iyo jaamac iyo kaleah markaadeerel guulaysta ilaahbaa waxaan ka baryayaa in ilaahay masiirka aada cagta saadheen inaku guulsiyo soomaalina aada hormood u noqotaan godka taariikheed ay fadhido inaad ka saadhaan iaasalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu aada yo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo xafladdan qiimaha leh ee reer colombos ay ugu qabteen wiilkaanabtigoha jaamac aada yo ad baa u mahadsantihiin sidau horey loo yidri waxay u egtay dad aada yo aada u bisil oo dowladnimo jecel oo waddan jecel ayaa ka muuqata beeshatam in sha allahu tacaala waxaan jeclahay inaan qaado oon geeyo anu mishigan baan ka imi oaan idhaahdo colombos baynu ku dayanaynaa insha allahu tacaala baarak allaho fikum asalaam caleykum araxmatu salamu alaykum waraxmatu llahi barakaatu marka koobaad allah subxaana wa tacaala mahad iska leh marka labaad waxaan u mahadcelinayaa gabdhihii iyo wiilashii xafladdan quruxda badan soo abaabulay wakhtiga yar noogu diyaariyay xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo wiilkan adeerka oo ahay jamac oo ah ambasadoor soomaaliyeed runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qeybgalo xafladdan waxaan kaloo rabaa inaan sheego dhallinyarada isagoo kale ah ama wadankii jooga ama halkan jooga inay fursadan uga faa-iideeyaan dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed bay waxay u tahay wanaag iyo horumar waxaana aaminsanahay qof kasta oo wadankeena hal hameyn usoo shaqeeyay wiig ama bil ama sanad wuxuu naga mudan yahay inaan uga abaalgudno inaan kusoo dhaweyno inaan ku sharafno kuwii dhintay iyo kuwa noolba waxaan kaloo jeclahay dhallinyarada in la siiyo fursadda iyaguna ay doorkooda qaataan

midna waxaan leyahay dhalinyarada oo u jeedaan anigoo dhalinyaraha inaan xilkii dowlad goboleedka puntland mar walba waaadhada dowlad goboleeda ohan dowladda puntland aan u tartamay stateka puntland sidoo kale waxaa arkaysaan in in dhalinyaraha uu ambasador yahay sidoo kale xildhibaan keena ismaacil odayaashii siduu yiri saadikeyno odaydu oday taliya wadaa duceeye iy wiil fuliya mark wiilashii waa joogaan odayaasha soo shaqeeyay haska fariistaan taladaanu ka rabnaa in shaa allaahu tacaalaa waa xalfad soo dhaween xalfad siyaasadeed ma aha in sha allahu tacaala walaalle kusoo dhawo jaamac elka columbus kaaba waa maadsan yahay sida u noogu hogaamina daadina ee mashruuca anigu hadli mayo waayo waxaa ly odayaashi hadleen marka waxaa li oday looma baahnaa وقت كي نوارد ما هذا مركع أنت أصلاً كشوك أو يوافق ويلك حتى مقعد ساسو قادم بحصل أيك الشيء سامي يا سامي يا مسوا الله ما يذكر السلام عليكم وهاي واه ردان هذا ندى اللي راع أو دبل ما أو شو شقي ما أنت أسوى استنى؟ أدو شقي ما شاء الله مسكح في عن أنا اه أقول أنت أكو بيرن كرنا أنا أكو بيرن الرأي عقلي واحد سلسلة هذا أنت بقينه نقلت ربنا. aada baa umaasantiin ina ay ogolaateen iga xoreyseen qolada ay qabsatay waa idin macad celinayaa soo dhawow jaamacadeer anigu marka mar haddii layna riixay layna soo celiyay waxaan rabaa inaan xoogaha abtirsado marka mayay ogoshiin waxaa layihi laba dhaxal isku qabsatay waxa isu yihiin laysma weydiiyo marka dadkoo dhan xoogaha hoos tii hoosena waa ku soo dhawaynaya oo iogaarka ahaydoo inaan dhaxal isku qabsan karno anig asago yaa marka waxaan leehay waa soo gaabinayaa hadalka soo dhawow dadkaagii ku soo dhawow gurigaagi wey meeshaan markaad doontona nagu soo noqo aada baan kuu soo dhawaynanaa marlabaad iyo mar saddexaad adoo aan marti ahayn oo aan islahayn harwaad usoo madhay mar walba xiisaan kugu soo dhawayn iyo soo dhawayn adeer dadkaagi baan nahay wakhtigaa yar dib baan u sheekaysanaynaa aada baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta gabdhahana sludo aad baa idin salaamay waalaam aleyum bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdirasaaq cali boos waxaan galabta ka imid minneabolis minnesoura oon deganahay jaamac ninkan dhalinyarada ah taariikhdiisa waxyar baan ka tartaabanaya waayo wakti uma helayno maadaama waktigoo kooban yaha dad badanna hadli doonaan jaamac horta waa nin reer sanaag ah degaan ahaan jaamaca waa diblomasy wuxuuna qonsulka sweden ee soomaliya hadda jooga weeyaan laakiin jaamac wuxuu leeyahay wax unica isaga gaar u ah soomaaliya sidaad og tihiin de enu iyo ragga ogyihiin qofka siyaasadda gelaya laba nooc buu ku galaa qof ama wuxuu noqdaa qof dadka dhiba ama social media dadku maaga amba warloor noqda oo xoog ku gala qofna wuxuu noqdaa isimkiisa intuu gacanta qababto geeyo meesha fariisiya laakiin jaamaca ilaahay dartii isagaa isu soo saaray meesha u joogo isimka degaankiisuna ma geyn odayna ma geyn adeerna ma geyna isagaa meesha tegay wuxuu ka bilaabay waa nin technocorad shaqada hoos ka bilaabay labadii kun iyo labaiyo tobankii xilligii soomaalidu ay ka baxaysay ku meel gaarka buu dowladdii sheekh shariif buu raggii dhalinyaradii la koosatay buu ka mid ahaa isagoo ka yimid uganda oo markaa waxbarasho turki ugu socda baa halkaas siduu iyi sheegay uu shaqada helay kadibna wuu ku dhex koray ra-iisal wasaareyaasha soo maray oo dhan muddadaas kadib mid aanu la shaqayn ma jirto ilaa markii ugu dambeysay loo magacaabay eekhunsulka u fadhiya e maxaan ku idhahdaa dalka sweden ee somaaliya hadalkeyga haddaan intaa kusii daro saadiq eenu mid baan ku raacsan ahay soomaaliya ishaa waxaa u yeelay ragga soomaaliyeed waxaa soomaalidu meel walba oo dunida ah inay ku dayacnaato sabab oo ah waa ragga soomaaliyeed aniga iyo weliba loodka iga weyn sidaas awgeed waxaan odrhan lahaa haddii odayaashii waxqaban waayeen taladooda xitaa looma baahnee dhalinyaradu bal aynu tijaabino waayo dee qof isagii wax sameyn waayey haddaad tiraada taal aan ka qaadanayaa tadmins waxaaweeye waa waa insanatyga ka mid tahay marka waad ogtihiin dalkan maraykanka a ee aynu joogno constitutionkiisa iyo dastuurkiisa waxaa la qoray kun iyo toddoba boqol iyo siddeetan iyo afartii iyadoo aan gawaari iyo diyaarada jirin baa dadku intay gaari gacanabahalkii gaari faraska haysteen maraykan oo dhan isu tageen bay hiladelphia ku jireen dhalinyaro yaryar oo isaga ka yaryar oo a taqaanada historyga mareykanka alexander hamilton iyo john madison iyo jefferson iyo baa qorayay oo waxaan diyaarinayay systemkaasaa lagu noolaa soomaalidan dhibka helay waxa weeyaan system iyo constitution la-aan keliin bayn ku noolnahay mar walbana waalida iyo dhibaatada dhacda waxaa weeye state building iyo xil qaybsi iyo kuraas baa lagu mashquulaa laakiin weli soomaalidu siyaasadda kama heshiin ilaa xilligii xornimada la qaatay waayo waxaa laysu arkayay dad isdulmaya mid walba midka kale dulmayo anigu anologygan hadda kahor tusaalehan kusoo qaatay waxaan eri soomaalidu waa dad xabsi ku wada xiran oo haddana xabsigai kusii kala dhex adkaaday uaabsiya wa ka dhacda marka waxaan oan lahaa mar walbana wixiibaa dhaca aar sanaiiyo san sana waala qabtaa doorasho xildhibaana la xolaa waxbaa lakala iibsadaa marka hadalka waxaan idinku soo gabagabayn lahaa wixii waa inaga khaldantay odayaal hadaan nahay hoyooyinana aynu siina fursada wadanka africa ugu fiican ee ugu horumarsan waa ruand ugu nadiifsan wadankaasu dagaal sokeyu galay hal milyan oo qof baa dhintay sanad gudihiis haddana wadanka ugu fiican sababta ku noqdayna waxa weyaan xilalka ugu badan odhan dumarka ahaya baarlamaankooda lixdan iyo lix boqolkiiba waa dumar marka haddaynu rahno maalimla gabdhaha waa fiican yihiin oo gabdhaha waa qiimay leeyihiin oo aynaan waxba ogolayn arintaas ma fiicna marka waxaan leeyahay gudoomiya kusoo dhawow raalli iga noqda horta haweenka meeshanma loo ogolaya inay hadlaan buu kaba i hinkmaskaxdeedu ariya kasirikaale

أهوسي مادة دولة الفيدرالية الصومالية، SSC خاتم State of Somalia. Yes، Somalia نولاتو. هدية تاجر سنتهاي من نمط الصومالية. هدية تاجر سنتهاي نعوض الحرية ده إيم كديكان كصومالية Coast to Coast مرة يسا، فلن جانتكرو تاع. Alright، so. runtii fariin koobanubaan idiin wadaa oo ah midnimo iyo isku tashi uu ku dhisan yahay maamulka sc khatumstate of somalia bil ka hor yeah. waxa aan joogay madalo kala duwan oo loo yaqaano gooja caddo iyo maraaga runtii laakiin <laughs> maanta farxad ba i tahay

si loo yareeyo saboolnimada si loo yareeyo dareenka xorriyadeed ee hooyada soomaaliyeed ay u baahan tahay si loo hagaajiyo loo kobciyo midnimada soomaaliyeed coase to coase uma bixin khudbad badan efursaddanun baan ka faa-ideysanaya walaalkeen inaan soo dhaweeyo aada iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu

فرحنا وحنا أرنتينو مرك especially سياسي سنة 2022 فرحت وحنا 2023 actually فرحت وحنا هيدينو نسولو ويا عبد القادر ياسين بوسطن إلا وحنا مرينا ياشن إيطاليا هين سياسية كلا دلك من يو هاي يكو ولا بضم حتى ياسين قيمة مرلا علي بوس وصاحبك كي ناس كلها هنا يسودو مرة بعد مستحاد أجن أديات سفير سدو جامع إلى هذا كبرك هي مجلة ده ده دي واي مرتين وكم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وحد كل سلام دمانتين سلام تسلم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته قفل منصب كيسة مجيسة يمدان تيسولي هاي شرف بين أيتها هنا أنت سو ويا لا وحجر هذا haween ah dhalinyaro ah inay soo sharaftay oo ay ohayo igu soo dhaweynyso shaqooyinkoodii iyo fasaxyadoodii oxolban a uga yimaadeen siday anigiimaamusi lahaayeen arintaas dhiirigelin badanbay tahay waa ka mahadcelinayaa aad baan idinkaga mahadcelinaya waad mahadsantihiin intaa kadib waxaanumalaynayaa dee warka murtidiisi iyo wixii qiimolaha iyo wwaa laga waramay laakiin maadaamaan dalkii ka imi oo aan dalkii kasoo maqanahay waqti yar aqurbjoogneeain badanmgibaidiwardawaa lagu axwaa moodaa hadda in isbedelo waaweyne ay ka jireen oo haday amnigii tahay haday siyaasadii tahay waxyaab badano meelo badan lagu kale aragtiua lirduwan awaa jirtaa laakiin inta muhiimka awxaeaan hada xamar caaimadii amnigeedu boqol kiiba boqol usoo iicnaan sidii horeuka fiicnaa

haduu hargeysa kasoo jeedo haduu garawo kasoo jeedo haduu gaalkacyo kasoo jeedo dhuusamareeb kismaayo meesha baydhabo meesha dhamaan ay soomaali dhisatay oo maalgashatay waa muqdisho markaa xaalkeedu aadbu ufiican yaha ilaahna haku wado dalkuna hadii caasimadu hagaagta inta kale o hagaagaan intaasi waa dhankii amniga siyaasadana dee waa ka warhaysaanoo dunidu waa gloobaloo aad bay ukoobantahay qof waliba waa ogyahay xaalada dalku sida ay siyaasadiisu tahay iyadana waxan rajaynayna insha allah <laughs> in horumar laga gaaro inta kadib maalihii aan tegay oo hadda intaan maraykan joogay meeshan waxay uga duwan tahay waxaan arkay dad wy-el iyo dhalinyaro iyo isku duuban oo muxtaramiinah oo aan aada uga helay sida ay isugu dhegan yihiin adeer shariif kelmaddii uuku celceliyayoo ahayd idinkoo af megi sifacan mataqaanaani anugu sifacan baano aqaanaa مركا مركي دور دور مرة ومجاي قفي صالح شاقي و... صالح ووحيني يستينا قف صالح النقطة مركا مركا مجا عسل وقدومي آد بنوم هتنت هاي شاك الله خير وحر وعينا دردارا يرى عن كل دردارا من غرب شوكت ما دام وقت وسك جوابسي هاي حفلة دينونا أي حاجة وقت يلا وقت تلاقي لك دي maantana waayeelka iyo odayaasha markaan la qadieyay arintaa waa usheegay dalkii sa aad ogtihiin ama ka warqabtaan wuxuu ku dhisan yahay ama uu ku joogaa meelo badanna waa ka sheegay waxa weeyaan contributionkiina haddaad tiin qorba joog waxa weeyaan lacagta ugu badan ee dalkii dadku ku nool yahay oo caruurta lagu masruufto guryaha lagu masruufto wax lagu barto idinkaa dira contributionka ugu badan idinkaa iskaleho two billion meelahaasa lagu sheegaa iyo ka badan inaad sanadkii dirtaan marka laagta lacagta xaddigaas la eg oo ay qurbojoogtu dirto waxaa run ah in dadkii diri jiray ay hadda da-doodu gabaabsi tahay oo ay kasii baxayaan saaxada de dhalinyaradii bedeli lahayd oo mxu ahaye generationka cusubah waxaan rajaynayaa horta iyaga xooggaal maaha dalkiina may arag waxaana laga yaabaa qurbajoogta meelo badan baan tegey waxaan ku arkay dhalinyaradu ama ciyaalka yarar ee wadanka ku dhashay qofka wuxuu yaqaanaa hooyadiis aabihiis qofka saddexaad ee ehela ama waxaa laga yaabaa hadii xitaa wax ka celiyo kuh uraxajooji inuu idhahdo who you ou you no know, my dad uno you know my mam marka w waxaan u baahannahay marka si dalkii iyo dadkii ku noolaa inta ay dowladnimo dhamaystiran oo isku filnaansho iyo khayraadka wadankii buuxa laga soo saaray contributioninaanu meesha ka bixin ubadkii aad ku tababartaan inay iyaguna wixii ay shaqeeyaan ay dalka ku celiyaan oo dadkii iyo dalkii siaad uga warhayseeniinayeelkaa ay dhallinyaraduna uga warhayso waa horta -oh wax aada xoogaa yara nasiib daraa in dal kheyraadka aduunka dalalka ugu badan e sida la iyaasa haday macdan tahay haday shidaal -had tahay haday beer tahay haday kalumaysi tahay inaynu haysano laakiin aynaan weli e la soo bixin oo

waxaa kaloo aanusoo noqonaynaa tafaraaruqa waxaweeyaa soomaalida waxaa halkaas dhigay indhaha u yeelay waa taaaaruq tafaraaruqana wwaa aragnayo de meesha uu hadda soomaalidu markii lays dhaho aa laga baxayba baa revolution cusub oo qabiila oo kala qaybsan aana oo bad meel walba ugu tegaysaa waxa weeyaan horta qabiilka iyo mxu ahay abtirsiga waxaa ku faa-iida siyaasiga siyaasigu markaa ma yahaysiyaasi ka midha dhalin kara hadi u reerkiisa kiciyo hadii reerkiisa soo saaro hadiu reerkiisa dadka kale kusoo jeediy dhahoa soo baxa waxaa loo baahan yahay iyaaiyintiina maahaybisio way ku awrkacsadaan marka arinta muhiimka a e soomaali meel walbay joogtaan kula dardaarma waxa tahay iskuduubni iyo midnima uma wax ku noqota duidahadda waxwalba wa isbedeleen hadii sidan lagu sii jiro tafaraaruqan iyo kala qaybsanaantan iyo kala shakigan wuxuu marka dambe ini gaadsiinayaa inaynu dalkeennii inagoo taagtaagan aynu gacmaheena u ka baxo marka dardaarankayga ugu weyn wuxuu yahay midnimo iyo wadajir inaynu ku dadaalno meel walbana aynu ka tanaasuln waxyaabaha yaryar oo aan maynarka ah oo aan waxba inoo taraynn owaba inoosoo kordhinayn marka dhammaantiin aad baad umahadsantihiin waaku araxsanaha qaabilaadiina iyo sida quruxda badanaad soo ajiibteeniad kulankan timaadaan dhammaan dadkiisoo qaban qaabiyey oo soo casumay oo walaalka jaamac ugu horeeyo jaamac cabdiqaadir oo halkaas anise shiine iga muuqato oo halkaa asiyo sucaad corneelka cabdiwaxid dhammaantiin adeer timajelec dhan dhankayga bidixna ee adeer timajilecyo ay fadhiyaan oo iyaguna maasha allah ay aada ugu mahadsan yihiin sida quruxda badan oo ay guddoomiyaha oo isaguna an maanta wada qadaynay dhammaantiin aadbaad umahadsantihiin waxa aan hilmaamay oo aada madaxayga ugu taagnaa professor saadiq enow saadiq enow dee sidaa ta qaanaan soomaalidu ani waxaan kamid ahay dadka ku xidran qoraaladiisa oo waxaa jira qoraallo uu leeyahay oouu dhalinyarada kula hadlo marka qoraaladaas waay kamid yihiin waxyaabaahido inta badan igu dhiiiaaadaalagareejiyo angu ma qabo waaale waayeelka taladooda waxsheegooda sida dhabta ah soomaalidu waayeelkeedu dad wanaagsan waxgarada oo qiimo badanoo diiniyan iyo maadiyanba dhisan bay ubadan yihiin laakiin waxaynu nahay gob abaygobtunamarkay abto aad bay u adagtay ina iskusoo laabatooo aya waxeedii hagaagsato marka odayaasha taladoodii waa muhiim waxsheegoodii waamuhiim ilaahay kuaata oo ku camal falaanaga dhig adaan halinyaronahay dhalinyarada dhiirgelinta iyo aadu samaynaysaan ilay kadigadaliarwasoo saarleh dalkiina wax ku celisa idinkuna aadbaadumahadsantiii gaa ahaan dumarka gabdhahahalkaa fadfadhiyaminaawaaaadhaba aa kuagyindumamarka meel walbaad joogtaan sharaf baad leediin dumarka soomaliyeed ilaahay haidin dhowro ilahy had ilaaliyo